waxweynimo arbacaa taariikhduna ay ku beegan tahay 10 bisha Maars sanadda 2020. Ku soo dhawaada warka habeenimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Media, Media. Xogsi qarsoodi ah oo soo gaartay shabakada Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qorsheynayo sidii ugu baaqan lahaa ka qaybgalka shirka lagu qabanayo xalane. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa rabay inuu wakiisho wasiirka arrimaha gudaha haddii laga diidana uu wakiisho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogta la helay ayaa tibaaxaysa si loo bahdilo beesha caalamka waxaa la qorsheeyey in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magaalada Muqdisho ku sugan inuu khadka taleefanku wax kaga hago oo qofka wakiilka ka ah loo muujiyey inuusan go'aan lahayn. Haddu ka horeeyay dhacday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble asagoo shir xasaasi kula jira midooda musharaxiinta asagoo weliba tanaasulaad sameynayo uu taleefon u soo diray Fahad Yaasiin kadibna lagu amray in dooda shirka uu kaga dambeeyo wasiirka dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo weliba wasiirka warfaafinta. Bahdilka ku dhacay ra-iisul wasaare Rooble ayaa markan midkaas la mid ah lala doonayaa in lagu bahdilo beesha caalamka oo markii dooda kululaato go'aanna qaadan waayaan argadii ka socota xukuumadda xilgaarsiinta in laga waco taleefoonka Fahad Yaasiin si uu go'aanka kama dambeysto uu asaga u soo gaaro. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya khatar siyaasadeed iyo dowladnimada oo la macno tiray, lamana oga dowladda mid aan ku xigta siday wax ugu bedeli karta dhaqan rugga ku dhacay dowladnimada Soomaaliya. waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu shir uga furmay magaalada Muqdisho kaasoo qabsoomidiisa ay dadaal badan ku bixiyeen wakiilada beesha caalamka gaar ahaan safiirka Mareykanka iyo wakiilada qaramada midoobay ee Soomaaliya. sida aan xogtu ku helnay shirkan ayaa waxaa loo asteeyay inuu ka dhacay teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM waxaana taas loo yeelayaa fulinta shuruudii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani kuwaasoo dalbaday in shirka lagu qabto goob ay ammaankeeda isku halin karaan. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho waxayna wataan shuruudo cusub oo ay la imaan doonaan shirkaasi. dowladda federaalka ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad ay madaxdu ku kala saxiixanayaan qodobadii xalka looga gaaray khilaafka doorashada shirkii guddiyada farsamada ee kala matalaya dhinacyada kaasoo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. hase yeeshee xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in heshiiskii Baydhabo kadib ay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ay la yimaadeen 3 shuruud oo cusub kuwaasoo ay qorsheynayaan in ay la yimaadaan shirka Muqdisho waxayna kala yihiin 1. in madaxweyne Farmaajo saxiixo warqada xilgaarsiinta 2. in wixii sharci oo la ansixiyay 27-kii December kadib xilligaasoo ay dhacday mudaxileedkii baarlamaanka in laga laabto 3. in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo. dhanka kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda safar ugu maqan dalka Turkiga waxaana la sheegayaa in ugu dambeyn ay dalka dib ugu soo laabanayaan maalinimada berito 4 si ay ugu qayb galaan shirkaasi. madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku sugan fila Soomaaliya muddo bil ah iyadoo aysan jirin wax heshiis doorasho taasoo ka dhigan arrin ugub ku ah dalka. shalay oo ahayd 8-da bisha Maars waxaa dhamaatay bil kaamil ah maadaama mudaxileedkiisu dhamaaday 8-dii Febraayo welina ma jiro heshiis loo dhan yahay oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday dowlad ku meel gaar ah sanadii 2012 ma dhicin in madaxweynuhu iska fadhiya xafiiska iyadoo mudaxileedkiisu dhamaaday haddana aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashada. xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynihii 8-daad kana horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arrimaha doorashada heshiis ka gaaray iyadoo mudaxileedkiisu uusan dhamaanin. iyadoo ay taasi jirta haddana su-aasha isweydiinta la ayaa waxay tahay rajo ma laga qabaa in la gaaro heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay? khilaafyo badan ayaa ku hareereysan heshiiska doorashada waxaana ugu waaweyn in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelmarinta isfahamkii ay gaareen guddigii ku shir magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. mucaaradka ayaa waxa ay doonayaan in heshiiska laga qaybgeliyo welina la iskuma raacsano. waxaa jira tabashooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, xildhibaanada gobolada Waqooyi iyo sharci la-aanta madaxweyne Farmaajo oo weli la hadalhayo. arrimaha kale ee ku hoos jira waxyaabaha ku xeendaaban doorashada ayaa waxaa ka mid ah shakiga laga qabay ciidamada dowladda oo la aaminsan yahay in ay siyaasadda dhexda ka soo galeen taasna ay walaac badan ku abuurtay mucaaradka dowladda. si kastaba Farmaajo ayaa waxa uu aqalka dalka loogu taliyo ku jiraa muddo bil oo aan sharci ahayn welina aan laga heshiinin arrimaha doorashooyinka. sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta uma muuqdo mid qaadan kara kaalintiisa hirgelineed waxyaabaha horyaala ee ah in dalka uu ka saaro marxaladda kala guurka. inkastoo madaxdii ka horreysay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay madaxtooyada joogeen bilo kadib markii waqtigoodu dhamaaday haddana waxaa jira in uu jiray heshiis doorasho dib u dhacana uu ku yimid arrimo farsamo. hase yeeshee Farmaajo ayaa waxa uu kaga duwan yahay inuu xukunka sii hayo iyadoo aanu jirin heshiis doorasho una muuqatay inuusan diyaar u ahayn. maxkamadda cadaaladda qaramada midoobay ee ICJ ayaa war cusub ka soo saartay caawa qaabka dhageysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. maxkamadda ICJ ayaa qoraalkeeda ku sheegtay
in dhageysiga dacwadda ay socon doonto 15 ilaa iyo 24 Maars 2020 kana dhici doonta xarunta magaalada Heeg ee dalka Holland. Garsooriyaasha maxkamadda ayaa uga qayb galaya dacwadda si toos ah iyagoo ku sugan maxkamadda iyo iyagoo uga qayb galaya qadka internetka sababo la xiriira cudurka corona. Sidoo kale dhinacyada kala matalaya labada dal ee dacwadda ka dhexaysa ayaa qaarkooda ku sugnaan doona xarunta maxkamadda halka qaar kalena ay uga qayb gali doonaan si fogaan arag ah iyo qadka internetka. sida ay xog ku heshay shabakada Sirta Media, dowladda Mareykanka ayaa u dirtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo digniin adag oo la sheegay inay tahay kama dambeys. Mareykanka ayaa ugu digay Farmaajo inuu iska ilaabo inuu xoog iyo sharci darro ku joogo kursiga, waxayna ugu baaqeen inaanu isku dayin inuu carqaladay waanwaanta ay wadaan saaxiibada Soomaaliya ee loo yaqaano beesha caalamka. Wakiilka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobe James Iswaan ayaa isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada in ay shir isugu yimaadaan asbuucan magaalada Muqdisho, iyadoo Axmed Madoobe uu soo gaaray magaalada Muqdisho halka inta dhimana lagu wada in maalinimada berita ay soo gaaraan. Beesha caalamka ayaa waday in la isku soo dhaweeyo dowladda federaalk iyo xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si loo helo nidaam doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Shabakada Sirta Media ayaa ogaatay in beesha caalamka ay si hoos ula hadashay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu qaatay kaalintiisa, waxaana lagu wadaa inuu dhawaan magacaabo guddi cusub oo doorashooyinka, waana sababta ay isugu yeertay qaramada midoobay in shir ay isugu yimaadaan asbuucan. waxaa loo badinayaa in gabi ahaanba dib loogu laabtay heshiis doorasho cusub, kaasoo meesha ka saari doona heshiiskii 17-ka Sebtembar oo noqday caqabad hortaagan inay dalka doorasho ka dhacdo. waxaa xawli ku socda abaabul ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho kadib markii dowladda waqtigeedu dhammaaday ay xirtay dhammaan waddooyinkii wada hadalka. agaasimaha sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah shaqsiga ugu awoodda badan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay amarkii lagu dili rabo madaxdii hore ee qaranka. Farmaajo ayaa habdhaqanka agaasimaha sirdoonka Fahad Yaasiin aad ula dhacsan, asagoo rumaysan keliya qofkii awood ciidan leh inuu xukumi karo dalka. midooga musharaxiinta oo ka quustay in xaqii dastuurka ay ku lahaayeen ay ku helaan si nabdoon ayaa danta biday inay u ruqaansadaan in ay sameeyaan iska caabin. abaabulka ciidan oo hadda ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waxyeelaynayaa midnimada dalka si looga baaqsado dagaal sokeeye waa inuu caqliga taliyo oo madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha sirdoonka Fahad Yaasiin ay joojiyaan ku tumashada xeerarka dalka u degsan. midooga musharaxiinta ayaa marar badan digniine iyo talooyin waxdhis ah siiyay dowladda waqtigeedu dhammaaday, balse dhagaha ka furaystay kuna talagalay inay awood ku maqooniyaan. Media.